رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية محمد حسين روبلي أيها كرمير كتغي دي كده مقالة مقدشوية عاصمة دالكا إساقو أكور غلاي أبسامي وصعود كهولاها دي كده مقالة مقدشو أي أهيسو أمدى الصوماليات رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أيها لكل مي وزيرة وزارة مالية حكومة فدرالك الصومالية دي كده هي أدها دقالها دالكا يومسوليين تأمني دي كده مقدشو وعانا انتو أجوغي وربحنو كسابسان hormarada dekedda uu ka dhageystay dhamaan shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee ka howlgala dekedda oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu muhiimsan guud ahaan dalka ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa dhamaan mas'uuliyiinta dekedda hay'adaha kula dardaarmay inay xoojiyaan wada shaqaynta dhexdooda isla markaana la tayeeyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada guud ahaan dalka loo hayo tayeynta iyo dardargelinta adeegyada dekedda ayna dhowraan hufnaanta nidaamka dakhli ururinta dalka cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya